golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay kalfadhigii 24aad ee golaha wasiirada xukuumadda kalfadhigan oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar ayaa waxa laga hadlayay xaaladaha sixir bararka abaaraha iyo amniga guud ee deegaanka Soomaalida ka gadaal dood dheer oo ay yeesheen goluhu waxa ka soo baxay kalfadhigan qorshayaal wax laga qabanayo xaaladda sixir bararka iyo abaaraha laguna xoojinayo amniga deegaanka Soomaalida ugu horreyn sixir bararka oo laga dooday ayaa goluhu waxa uu isla qiimeeyay xaaladda guud ee sixir bararka gaar ahaan khudaarta oo maalmihii ugu dambeeyay sare u kac ballaadhan ku yimi waxaana laga soo saaray go'aanno wax lagaga qabanayo sixir bararka waxaana la go'aamiyay in iskaashatooyinka khudaartu kootada ugu xidhan tahay ee sababta u noqday in meesha laga saaro suuqana laga dhigo mid xora oo beeralayda soo saarta khudaarta iyo cid kasta oo awooda inay deegaanka keeni karto noocyada kala duwan ee khudaarta ay keenaan abaaraha oo iyagana laga doodayey ayaa la isla qaatay in loo diyaar garoobo haddii ay xumaadaan xilliga roobabka dayrta ee dhowaan la filayo iyo in la sameeyo abaabul ballaadhan si loo helo deeqo kala duwan oo ka baxsan qasnada xukuumadda dowladda ugu dambeyn waxaa laga dooday amniga waxaana la qiimeeyey xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka oo hadda meel wanaagsan maraysa balse waxaa la isla qaatay in la sii xoojiyo fiira gaara iyo feejignaanna loo yeesho si islamarkaasi looga hortago qulqulatooyinka amni darro ee dhici kara سكرية حنفتري تلفيشك الصاب تك تك صاحي معاك وداعي صاحي متردك يا باي صاحي كيف الاستعمال كيف الكفر واو بس بيجي زوج في عايز أحيو ركيش سما ما شاء الله سامع معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعا دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا ملك استجوبته تلسم إنترنت كده وبي يشوى مل وبا إنترنت كسوى وكوش غني ما شاء الله إنت إنه هالكم فردينه صح يعني شها عبى إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو أنا عارض مكابر هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح واحد ينتقد داو